si sare loogu qaado xirfadooda shaqo dhammaan howlwadeennada waxyaabaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa tababar loogu furay shaqaalaha waaxyahaasi, waxaana dhammaan ka qaybgalay qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta degmada. Kulankan oo uu soo agaasimay maamulka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, ahna duqa degmada, Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Jimcaale, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in guddoomiyeyaasha xaafadaha looga baahan yahay inay yeeshaan wada shaqayn buuxda si looga wada shaqeeyo amniga. Maantay tababar baan halkan insha Allah nooga furmay. Tababarka ujeedkiisa wuxuu yahay sida boorka kaga cad, tababarka tayeynta howlwadeennada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Hay-ad lacagna ma siinayso, waxay aada lacagna siima hayaan. Inta ka soo qayb gashana wax gunaan ma leh. Dhammaanteen tabarucaad wey, waqtigeenna iyo hawshaan qabsanayna waa isku tashi wey. Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee annagu hadda mas-uuliyadda aan hogaaminayno, sidii lagu wada ogaa runtii dadka gacanta hoors inaan hoorsanno waa ka gudub. Ilaahay idinkaas annagoo rabbi tala saarayna, isku tashi wax liyaa ku shaqaynayna. Haddaan wadda ka shaqaynayno, haddaan nadaafad ka shaqaynayno, haddaan horumar kale ka shaqaynayno, haddaan dhismo samaynayno, tallaabada aan qaadayno. Maanta waxaa la socotaan tababarada noocaana marka la arko, inta badan waxaa la isweydiiyaa hay-addeefan garanaysa wadda iyo dadka maxaa la siinaya. Soomaalida intaas caan ku ah, labadooda maanta waa naga maqan yihiin. Taasna waxay na tusaysaa guusha aan gaarnay. Cilmigii saaxiibadeen Cabdixakiin Shariif Cali ragga kaga mahadcelinaya runtii inay cilmi wada halkan ku bixiyaan u diyaarsan. Volunteer uga soo shaqaynayay runtii 9 bilood halkan laga shaqaynayay. Intii ka soo qayb gashay saaxiibadii hore u shaqaynayay iyo inta cusubba waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin waqtiga. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zeki Soomaali, 40 City.